بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. قسمها وزير دولها وزير دولها وزارة أمنها جنان كبوليسكا يسراكيشا كالتا هل كان جوكتا رنتي مانتي ومالين وين والله سبحانه وتعالى أنا وما حد علينا إنه مكرك وين خوارجتو أيوسو مليغين دادك صوماليات ciidan ka qaranka Soomaaliyeed gaar ahaan ciidanka hay'adda nabadgudda iyo sirdoonka qaranku ay ku guuleysteen in ay fashiliyaan halkan waxa yaala container-kii labaad laba maalin koor wasiirku wuxuu shacabka Soomaaliyeed la wadaagay shalay wuxuu shacabka Soomaaliyeed la wadaagay container dhameystiran oo qalab qawaarijtu ay ugu talagaleen dadka Soomaaliyeed inay ku waxyeeleeyaan waday maanta halkan waxa yaala container-kii labaad muxuu ahaa la qabtay runtiina hawlgal maareeyta wali socda oo aad iyo aad u ballaaran weeye waxa runtii hambalyo iyo bagaadin iyo duco mudan ciidanka qaranka Soomaaliyeed gaar ahaan ciidanka hay'adda nabad sugudda oo shaqadan aadka iyo aadka weyn qabtay dadka Soomaaliyeed ka badbaadiyay dhagarta weyn ee khawaarijtu ay soo maleegtay sidoo kale ku guuleystay in wixii ugu weynaa ee khawaarijtu ay ku faani jirtay ee ahayd inaan xogtooda la heli karin beeniyay xogtooda helay si agaasimana ugu guuleystay من بلو إلى دمات إن أي مكرجو ذا يدغرتو ذا فشليان محوها أي نقب قبطان دتكي يا قلبكي عدو جو أي دونا يعني ندتك الصوماليات محوها قوة هي الليان رنتي وزارة الأمن جاي هذا ما قوة ما هتسيهن دتك الصوماليات ملك استو أي جوجان وحرنتي لجود بون إن أي جرب استاجان جيسياش أتاجان إن وحيا لذا دتك الصوماليات أي كبد باديان إن سدوا كلاتو درين كود أي كسو جيديان إن dagarta iyo magriga qawaarijtu uu yahay mid noocyo badan oo meelo badan ka iman kara in adiga ay kugu dilayaan qawaarijtu uu yahay mid ay adiga ku dhaxmarsiinayaan gurigaaga iyo gaarigaaga iyo goobtaada intaba muxuu ahaa ay dhaxmarsiinayaan sida halkan ka muuqata in marka qofna aanu isdhigan qof kasta ahi indhihiisa iyo dhagihiisa uu furo waxa runtii sidoo kale arintan ay ka jawaabaysaa su'aalo badan oo dadka Soomaaliyeed ay isweydiinayeen oo ku saabsan sida khawaarijtu ay u helaan waxyaabaha dadka Soomaaliyeed ku dhagraan oo haday ka mid tahay qalabka ciidanka haday ka mid tahay waxyaabaha kale ee isticmaalaan iyo isku ekaysiinta ciidamada oo magrigi ugu weynaa halkan aad arkaysaan in qalab kala duwan oo ciidan oo kufiyado iyo toote iyo agab kala duwan oo maaragtay noocyo kala duwan halkan lagu qabtay marka waxay qayb ka tahay runtii guusha weyn ee laga gaaray dagaalka khawaarijta waxay qayb ka tahay fashilanka guud ku dhacay habdhismeedkii qawaarijta iyo hawlgalkoodii oo runtii dhinac kasta haday tahay furinta dagaalka haday tahay dhagartii ay meelaha waaweyn ee Muqdisho ay ka mid tahay ka geysan jireen haday tahay alaabihii ay soo iibsan jireen haday tahay badeecadihii iyo waxyaabihii kale ee gudaha ay lacagaha ka qaadayeen dhinac kasta in ay ka fashilmeen oo dhinac kasta ay u fashilmeen oo dhinac kasta looga awood roonaaday ayay muujinaysaa marka warka wasiirka ayaa iskale wasiirka ayaana ku soo dhaweynaya.